السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أسحبت هذا الشرفتها إيه قيمها الهميل والبعد عالم كآد إيقادة ونيسان مالمي أقدم بيي أسحاب بضن أمرير بضن أو سوماليات أيا إسو وعي إسلام مركاسين وحي قوي الدينيي برنت الشيبكي أن إدين سو قد بيي وحربا إنان إن يرآن إدين جلعيو برنت الشيبكاني ogorintii waxaa lagu talagalay dadka UK dad waxa jira iyagoo wadamada kale qaarada Europe jooga doonaya in ay markaas raadsadaan taasi suurtagal ma aha waxaa lagu talagalay dadka ku nool United Kingdom UK siiba waxaad moodaa qaybtani ay dhiibayaan TFL in ay tahay magaalada London gudaheeda iyo agagaarkeeda waalidku waxaad moodaa inay xitaa aysan garanaynin caruurtooda greydkii ay ku dhaceen GCSE-ga waalidka inta badan waxaad maqlaysaa in caruurtii da'dooda ay u dhaxayso 20 jir ilaa iyo 26 jir ay markaas isoo weydinayaan fursadan waxaa leh oo kaliya sida aan haatan aan ka arkay application-kani caruurta da'dooda u dhaxayso 18 sano ilaa iyo 24 sano gaabkaasi waa gaabka ay markaasi dowladda ay doonayaan in ay xoog ay saaraan teeda kale oo xigta bartishibyada aad bay u badan yihiin waxaa jira nooc ay dowladda ugu talagashay caruurta da'dooda u dhexayso 16 jirka waa GCSE-ga ilaa iyo 21-ka marka waalidku waxa u fudud ugu horreyntii inuu ogaado wiilkooda ama gabadhooda inay imtixaankaasi ay ku dhaceen iyo gareedyada ay markaas haystaan teeda xigta caruurta 15 jirka iyo wixii ka weyn ama 24 jirka wixii ka weyn oo markaas aanan loo ogolayn inay apprenticeshipka noocan ay sameyn karaan waa inay galaan government.uk kaas oo markaasi aad ka abalay garayn karaan dadka adultiga ah siiba caruurta luqad ingiriiska aadka u garanaya waddankan ku nool inay apprenticeship ay dalbadaan laakiinse inay guriga sii joogaan iyagoo 15 ilaa wixii ka weyn runtii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa wiilkaasi ama gabadha iyo reerka uu markaasi uu la joogo warbixintan aan idiin soo gudbinay waa mid aan runtii aan soo eegay waalidiinta 4 maalmood ugu dambeeyay isoo wacayay caruurtan aad moodo da'dooda inay yaro kortay loona baahan yahay in waalidkaasi iyaga naftigooda ay hurdada ay ka kacaan haddii hooyadii aabbihii ay hore ay u fududaysteen wiil 18 jir ah oo kollejka iskaga tagay hooygana jooga 24 hours-na playstation markaasi ciyaaraya oo waqtigiisi inta ugu badan uu ka dhintay oo haatan aad moodo inuu 24 sano gaaray halkaasi maxaa ku yaal hooyo aab arrintaasi reer waliba waa in ay markaasi ay ka taxadiraan arrintaasi dhankaasan kaga baxaya weli apprenticeshipka oo jira ma aha oo keliya civil engineering waxaa ku dhex jira koorsooyin kala duwan oo ay markaasi ay ka mid tahay inuu qofka managementiga uu baran karo inuu qofka uu baran karo maxaa ladhahay real estate ayaa ku dhex jira marka waxaan soo dirayay ilaa iyo 8 apprenticeship ah waxaana dhiibaya dowladda ma ahan mid ay rag soomaaliyeed ama gacan saddexaad ay marayso ma ahan waa adiga iyo dowladda wax isla dilgaraynaya ma idinku jiro qof aniga wariye ayaan ahay waa idiin soo gudbiyey idinka waxaad isku daydaan inaad koorsooyinkaas aad baartaan siiba caruurta inay baaraan ma aha hooyada ma aha aabbaha waa inay ka soo go'daa caruurta hooyga idiin joogta do nothing ka ah ana waxba aana samaynaynin teeda kale waxaa la isoo weydiiyey oo soomaalida aad moodaa inta badan in caruur 16 jir ah ay guryaha ay joogaan 16 jirka waa cunug aad u yar waxa uu ku jooga xilligii ugu wanaagsanaa ee waxbarashada ma aha xilligii uu iskuulka uu ka tegayay hooyadii aabbaha waxaa mas-uul ay ka yihiin wiilkaasi yar ama gabadhaasi siiba wiilasha u badane inay iskuulka ay ku celiyaan ayna wax ay bartaan cunugaas still under child benefit ayuu qaataa still under child benefit ku jiraa waxa haddii aad shaqayso work tax creditka ayuu kula jiraa because ma gaarin xilligii oo full time educationka oo lacagta dowladda ay dhiibayso ma uusan gaarin maadaama anter parent uu yahay oo warqad kasta oo dhankiisa ka timaada adiga aad saxiixayso fadlan isku day inaad caruurtaasi aad iskuulka ama kollejka aad ku celisaan haddii kale talada gacantaada waa ay ka baxaysaa waana muhiim in aad markaas arrintan aad dusha aad kala socotaan marka aad baad mahadsantihiin kumanaankii qofoodo ila soo xiriiray via Facebook YouTube
iyo si toos dadka taleefankayga u soo helay siday doonaan baa u soo helaane. wax culays ah dhankayga kama jiro. Haddii markaas aad baahan tihiin su'aalo arrimahaas ku saabsan apprenticeshipka dhalinyarada ah, diyaar ayaa idinku lahay. Sidoo kale waxaan wareysi aan ka qaadi doonaa wiilka Soomaaliyeed oo shirkadan u shaqo gala oo jeclaystay in uu nala wadaago apprenticeshipkan aadka muhiim ku ah dhalinyarada da'doodu ay markaasi aadka aadka u yartahay. Haddii Ibraahim ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo habka ay bulshada waddankan Britain ay u nool yihiin iyo anaga aan la noolnahay integration inaan noqono si aan ugu dhex milanno dhanka cilmiga oo ay dadka kale oo waddankan Ingiriiska nala nool ay markaasi ay aad ay kaga faa'iidaysteen. Haddaan hore u jiifnay, haatan ayaan soo kacnay. Sababta wax kale maaha, waxaan la qabsanay nolosha waddanka aan ku noolnahay. Wax ay naga duwan yihiin ma laha. Jasta waxaa loo baahan yahay inay waalidka Soomaaliyeed ay hurdada ay ka kacaan. Maaha in caruurta subax canjeero aad siiso, duhurka baasto aad siiso, bariis aad siiso. Waxaa loo baahan inaad maskaxda aad ka dhisto. Tumar wuxuu u baahan yahay in uu mustaqbal dhisto haddii aad dhimato. Yaa u ciidimanaya haddii aad habeenkan caawa ee taada soo gasho caruurtaasi aad markaasi ku haysato qaaradda Yurub. Haddii Ibraahim ka noqdo, warar kale oo xiiso badan habeenkan caawa ayaa waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo arrintan aan ka hadlay apprenticeshipka oo keliya. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoora ah, wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.